السلام عليكم دكتور مولاي كتر لبنت بيت سلام ايه مركه لا ايه اسكو سو نقوشو وناكسن عشان كده معايا بس ودي دونا كو صار سنه دوينك فارماكولوجي مركه عشان كده واحد بياخد لينا دوينك لا يلاحظوا انتي اريتميك تاكس كان دوينك اريتميه انا خاصه بالريتم هو ده كل حاجه لو دوي مرك أنت هنا كوا وقريم واحد إنه كوا رئيسي لنا هردا مرك أنا كوا لنا هاي هذا كارد أكشن بوتاشي ولا وانا روك سو مارتي عشر وسمي فيسيولوجيا إلك داون كده عشر تحنا فيسيولوجيا مرك هل كوا لنا سو كوبين بس ألف عنتان مرك أنا ما تسوق لنا كوا فيسين هنا سوق لنا مارتي سيجود شرح هنا إذا قالت مين هلفت الوحيد هاي مرك أنا كوا سو كوبين هنا دبوي مرك مرك أنا كوبلون إيه وما هاي كاردياك اكشن بوتنشال كو انا سيدي بقول شطه يا عمر بركا هل كان اونو جي وي كان خويا و من برينكي انا لا انا ماركا انا هي اونو جا الدبيت دي سوا حكو بغا ما هاي سوريوم اياكو بغا إيه سوداء كله كالشام كله سوداء كله تبي تدي أمك أيه كوبا أنت ما دام أمك مربى يا لا صار أيه بوتاشيوم تاني مربى بعد تزوج كرينا هذه بوتاشيوم تبع حس كون مربى يمنيا مركا حاجة تيجي حاجة كبيرة بمركا أوصل أنا مركا كان عندي كتير مركا أين ولد ارتدنا كسيدارنا تاك تسوى تسوى خبي يعني محي و كالسيوم إيه سوري كالسيوم لفت جدا كنت جدا لكن هاي هل هو أكو يرت هاي سوري يمكن أصغر بينهم من منه أصغر سؤال أنا أقصد لكن جدا هو أكو بدر بتعشين فاكو بدر صوت هاسترتيد بين مكاريو هاي تيس ماشي أكو يرت marka unugu ka hadayn xaggan waa negative way marka uu resting ku jiro ama uu nasashada ku jiro dhankana anaga waa maxay waa positive marka aynu markaa ka hadalno marka waxaan ka horeynaynaa qaybtan kuwan maxaa la idhahdaa nodalka SNR-ka marka SNR-ka ama FNR-ka ama Battle of His iyo Burkanshi dhammaantood unugyada iyagu dhaliyaba shaqada wadnaha ka shaqeysiya sida u dhaliyaan bay marka ka shaqeynaya ama kuwet marka waxaan kala qaybinaa kuwan oo nodal ah nodal cells-ka ah aan barto ku sharaxayno iyo qaybtan aan ku sharaxayno maxay cardiac maxay contractile myocytes-ka ama muruqyada wadnaha ee iyagu aan la siiyo oo shaqeyn marka kala duwin kuwan iyaga dhasha beteriga wadnaha wada leh ama pacemaker ko kala dhan Soomaaliyeeno iyaga dhashada maartay danabka ay ku shaqeeyaan wadnaha ka shaqeysiin kuwanna kuwan marka ilaaliyaan bay ku shaqeeyaan marka aan u nimaadno sidee ma samada shaqeyn sa marka aynu bal kumu jinno maartay chantus kaafan marka kuwaad ku jiro interesting ka maartay kastoo aan ay qaybtan waqti rastina bal lahayn ba kuwan nodal cells ka leedahay tan waa maxay waa nodal cell unug ben hadayna marka unug SNR ka ma FNR ama waaska kuwi waa kana marka hore ka shaqeysiyo dhammaantood laakiin haddii wax ku dhacaan oo shaqeyn waayo kana shaqeeyo FNR ka shaqeynayo marka dama ha shaqeynayo maxay bundle of his camera kuwan haddii kani soo saari waa ina kuwaana soo saaro burkin jaban marka ay halkan marayso maxaa dhacaya aad yar waxa unuga soo gelaya in yar waxa soo gelaya maxay sodium marka si joogta ah ayuu socdaa marka waxa jirta kuna hayna fan sodium kanas marka kaliya waxa nolanka marka aad yar buu hay usoo gala sodium hayday sodium ayaa unuga soo gelaysa marka maxaa dhacaya waxa ay gaarsiinaysa aad yarta ay soo gelaysa waxa loo yaqaano
threshold kofnera wa halka sha qadi ma aragtay ay ka bilaabanto halka si uu shaqo hawl gasho oo uu u soo daayo ahay tren ay adrin sidoo mudan noqonayaa ahay in tan ka dhalinayaa si tan ka dhalinayaa uu shaqeeyo ayaa waxa loo baahan yahay threshold ka marka soo gelitaanka ay adeer soo gelisa sodium ay keenisa waxa ay keenisa ha in gaar siiso threshold ku xiran la gelinta marka halka marka ay soo gaarto ay halkan u darawaysmo martay boos ka saraya kana marka isoqna formula waa key waxa weeyaan waa marinada calcium iyo formula iyo ma he way sururiya marka calcium by manisa calcium by manisa ugu soo gelis iyada ma haysi sana marka waxa ay sii samaynaysa ma hay marka kan waxa la raalaana ma noqonay for we the robustity for marka calcium to marka ay soo gasho halay depolarization kana halay oo kama waxa halkan waa stage key kan asiro gibi ka bacdi intaas maxaa dhacaya waa meeshu xilowas positive kaas ugu wadaymanaya de maxaa dhacaya potassium baa igu meesha ka caawinaysa marka waa baxda qoroba ka baxday marka marka baxday ka bixidaas muxuu noqon kuheenaya marka tan waa depolarization repolarization marka keenaya inuu ku celiyo ta halka ay ka timi marka kan maxaa la dhahdaa waa one year talk hadi mal waa three mark three kuwana le 1 2 0 1 2 3 4 buu kala qaybsay marka marxalada saddexaad marxalada ugu kala maraw marka saas ku dhalinaya dana ku dhalinaya ma beteligaas dii ku dhalinaya ah wadna hadii ilaahay u sameeyo xataa hadii wadna laga saaro isagu dee uu shaqeeyo wadna waad aragtay haddaad aragtayn daawatay qaliimo wadneed hataa wadnihii laga saaray jirkii baa sii shaqeynaya dhugtahay marka saasuu u shaqeynaya laakiin maskaxdu iyada waxa ay maamushaan waxa weeyaan kor u qaadista garaaciisa iyo hoos dhigistiisa bay maamulaysa marka taas waa taas intaas aynu halka kaga nimaadno sida u shaqeyso waa saas marka aynu dhankanka iyadana galaan ku muujino sidee u shaqeeyada waxa ay kuwan waa unugyada conductance ku qoreda sida u shaqeeyaan halka marka ay marayso kuwan waxaa jira gap junction baa jira labadaas unug tusaale haduu kan yahay unugyu ka kooban nodal cells waxaa labadooda u dhexeeya gap junction wax la dhaho gaabkaas wuxuu maraya maxay maadaama kani danab dhaliyo danabyadaas marka ayaa maraya waxa aanay hawlgelinaya hada sodium taas marka kanal kidas kana hada marina sodium ayay hawlgelinayaan waxa ay ka soo qaadayaan maxay kanu waa minus 90 bay gaad waayo de minus 90 gaas ba asag res potential ayaa ah resting his ayaa kan soo rest ma wala diwaha soo shaqeynaya waa marba soo shaqeynaya laakin kana resting potential halkan kuma istamarka marka aynu nahno resting while are resting kama yeh ay ku jiray si hadda halka ay uga soo qaado waxa dhan imaanaya waa kan kuwana ku sameynaya carabi ugu sameynaya kabacdi waxaa furmaya hadaan positive formation ay muuqti or positive ay nayan aabiyar marka kaashu ma yaday sodium ayaa marka hadda furmayso Ayo nak kan ada sorry, no so can sorry. Sorry mesti. Ayo kan saya main sama. Ada berapa he? So gelis he. Masuk ke sih? Mana ayo mac? Ayo so gelis sih. Threshold pun so gelis.
وهالكي وكا كا مالتي هاوش كا بلومي سي تري شو كا مسوق قاعد سي سي ما ما كا يدون واحد كي تعرف هذا سلو ما كا هو فاس ولا فاس سوري يا مكان كا واحد ما كا يجون إيمان يا محي سلو كان لك ما تكال شو كا أيه فرمي ما حاول بيسوق لي قال شيء هذا الشيء أنت صعب كشيء ما كاين وحكيني سمك وحكيني سأني الديبولاريزيشن كي فيس كي ديبولاريزيشن كي كاشيس أكو سمايسو إني ديبولاريزيشن أكو سمايسو ما كاين فوق هذا فيس فور ده ديبولاريزيشن ما قصة ميسة مرحة كان هو كي مرحة و سيرو بكان هل كان مرحة أي مرحة يسوء أنه كي وكي مرقات كبيرة كي مرقة أولي دي مرقة مرحة كما نفسه شكيني بيس ميكر كي كواس كوكو كسري سيلي هل كان مرحة أي مرحة يسوء حد عيها طبعا بوتاشيوم فقط بوتاشيوم أي بحيث ليه البوتاشيوم هاي بجرتي أنا بقول دي سبب شرطي وين بحثها لحتى أي بحري ما كان معاه هو ديب بولاريزيشن كي وي ما كان هاد عي ما كان هنا أي سماي سو ريبولاريزيشن بس ما يسا لكن هو إيرلي ما كي تبع علمي هكذا تبع علمي ما أنو كشكل يسا أنو كمرقات كا شكرا ما كان حتى نحن رأي ما دام أي ولي وإسلو كاش ما نجموه ولي بفرنج ما كان أحد رأي كاش يمتي أو ولي سجليس ويسعد موت يبغى تاشن تاب بحيسة ويس ديل ترى يا مرت ما عايز بس أنا ديل تريس أي يسكو سمعيني ودي من نوع تنبح حيثة من نوع تنهي أو كان شيء من يدوح تقابل السيسين تبوى ديبولاريزيشن وتاشم تين الريبولاريزيشن مركا أساس الحرعي وكان أنا راح نفيس كان أنو بحنا ما يجيسا شعرنا كان أنو فيس وان هاي هو وان كيدي وان وان كان نوع حيث بلا توبة للأهضاء واتو وانا مركا مرق قمارك أي دعي صو مرق أرق دمشو العوي كالش يوم تاس آدير صعوتا وحا على السيدو كالكيني تواجدو كما في اللين أيين مرق أرمتي زكتو قادته لكن ساكبلاس مريتو كلام كوف كوشي لمقيلة إسرائيل فيلم من تيكا هدير بانت عشر كاس فيسيولوجيا بات كيري ساح تحناها فيسيولوجيا إسرائيل فيلم من سيكو كيني سيدو بلاس مريتو كلام كوف كوشي محاي سوالان سامر دعني مجيلي كالشيوم فرابور مركا كالشيوم تاس يدو حي كسو ديسا سيت برامج كوتشيكت اي كسو ديسا محي مركا دوسينيس سلايد فيلمنتي واتي مارتي قبسينيس سي ميش هو يقانو تريبسين او اي كيري سي محي ان اكتين ميشين تشلافان سيدان امرو كمان اخوارو تاسي بو كنتا مركا إيه هكا سوا تاس هكا هتو مركا إيه مرا يسو وحا مركا غوص آدير آدير سو حلمي كنتو كان مركا وكان أوريمك سمي أوروموك وحا آدير آدير سو حلمي مرين كي كالشمتا وحا مركا نحوغي سنية بيتان كبو كالشمتا ساعت رات نوحي كيني ساعت دي بولاريزيشن وطاس او كان وكي واتري وي ساسي كو كيزا تي بولاريزيش مكا تاسي وا سيدا اي او شقي اكشن
بوتاشير واحنا مركا جلينا تون حال ابو باهمي واحد ويان دوده مركا ان سينو كالشيوم كادر بروكرس كو ولا يراه سيدي اسامينيسا اخر طيب سيدي اسامينيسا سوريوم ريكال بروكرس بيتا بروكرس شنو نوع ويكاليين أي لقي بيا أنت على تدرس كي أي مرة سوق عند أنا هذا سوق قلنا أي مرة كلمة أريتمية محيط هيرت أنت أريتمية بروس على صومة تبغى الليد ك أريتمية مرة أريتمية محيط أنا مرة كشوف مسوي فاس هذا هذين ما تعرف ميزه أنا أقوله وما أريتمية مركز هو حوية هذا طوى وح ما رتي لد كؤه تم حوية رتم خاخر كل مي رتمية رتم كل واحد هاي وكراعة ودنها هذا رتم قصقلا رتم أما واللحم كودنها بيجي هاي ولا هاي وأما قاب كراعات كودنها صحراء أي ما دريت كم معناها مركز قاب كراعات كودنها مرة هو سنكرة مرة مسرية لكن ما كيس عادي جاء مرة ما تعال حاطوية يعني وأنت أقول حريصة يحلب إلا البول بيتيس وما هاي فائر ميت كرا حاكي منين طويل أيا أيا نقطة أنت عادي جاء سحلة أوك ما اللي بيجي يب اللي بيجي ريتم بيسو مسح بقى من سرية من هو سيئة كيس عادي جاء وحوية انتاس لحن انت عم تنبح مركا قال اني ما ابن ايه مركا وصار اوقات من حرام حدي و واي اس نور كان عليه يسو وانت من عليها يعني من قال لا افرت الى لحن ابو غليا كون لو كسر صيام رالينكا لكن مر اس نور شقين شيجينا ابغى كسر لنا بيتريكا وي وضمه وانتاس هذا مركا حد جاس كاس ضعفه أي أنا أفتح لك هدية مركو كان كوخو سيارة وحنا برا هديك هدية سودو كلا الريتمية ده أنا ممكن أقول لك إلا واحد على نقطة ميت ساينس وساينس واحد كده جانتا كان يكتب وما هي ساينس أترين فوية أي كلمة نسائيه هو حلوية اللي بعد كان كسر شعطوري وصول ممنوع مركز ساينس ده كان دي لبتيد وحنا نقدر تحلع وحنا ذي حنون نوع نقدر تحلع دو كين كذا أوف عظمات طبعا هو كل ما كذا صديق ساينس تاكل دو ما تقف عظمات طبعا سؤال هتقول بتشون الساينس الله أكبر الدور بالنهار بنشون الساينس يا حب وكراهية هذا عيال اللي كنتي واتشون الساينس أنا صار إذا كين هي سوحو الدوائن وبعضي ممكن صار ديك طبعا ديك أبغى ما هاي صار وين محل الساينس يا وين ديك واحد راضين qaybaha jirka oo dhan oxygen gaarsiiyo sidoo kalena CO2 waa laga saaro si taa loo sameeyo waa inuu wadnuhu ka raaciso kor sidoo kalena maxay wax kor u qaadmaya sidoo kale neefsashada neefsashada oo qaad marka saada raadi ku sameeyo wadnuhu maskaxda ay amraysa moodo taas aan ku sameeyo kor u qaad hadda waxa sidoo loo baahan bradycardia wada ay qaadtaa xilliga hurdo أو ساينس بردك هذه وحي ما كتا اللي قال بدنا واع هذه لكن حاليا هو وحي كوه سين كتا اللي احنا نديم لنا كوه سين هذا هو بدي أكو بدي أنا ما كره عن بعض مر كتا سنو وتس على الهام هو كوي من كتا مر كتا في حنا ما دام أنا وي وي ما كتا أو حلا ما حي لا حي كل وين هذا نعطي قارن تاكي كاردي وحويا وحفر بعضنا يا أنت ما حي ee banabeed ama maartii la soo saaray kaasoo kan hadduu si daayana hadda cagsa qaybtan arurad arureysa aad fiirto nado dhiigga maxay tigaya batana koloniska calawsha wadnaha biyoguna maxay waayo kanu raacaya hadana kaasi hadana sidayaashaas gaadhada banna loo hiisiyo burkinka fibroiska biyoguna maxay batana koloniska agay أروني مركا هو أنا كسر شكلي سبب شقيني قيبتن يكون قرمينو مركا
halka maxay kala duwan waa inta jeer uu soo laabanaya maarkas inta jeer la sameeyey danab ee u dhacay ee uu maray uu gaaray wadnaha uu ka shaqeysay marka kuwaas hadday ay farabataan oo iday isku soo aartay isuna dhaweeyaan oo arkaysa maxay waxa weeyaan waa taaki kardiya marka aan kala fogeyn hadda aan ku sawirayno maaragtay insan jiigo kala uga dhigayna waxay ka dhigantay ugu kala fog yihiin macnaha taa weeyaan waqti sidii qaadanaysa oo ay mid kala nabadeeyba waxay ka dhigantay hoos kuwa dhigantay barati kardiya ama waa taaki kardiya marka waa taas oo wankii mindig kala saanay boqol marka u fara badan yana haddii aan u imaano ciladaha kale ee maxaatay ciladaha hadii marka usoo kala waxa weeyaan dhanka qaar waxa loo qaybinayaa marka ay kuwani cilad dhanka atriumka kuwa sara iyo cilad ritamel ventriculares marka kuwan waxay ku imaana waa atrial ventricle atrial fibrillation tan lafteedu hada la yidhaahdo waa atrial ventricular nodal pinkery tachycardia intaas waxaan ka hadlayna waa qaybta sare kuwana ah qaybta hoose ama ventricular iska la dhaho marka waa maxay atrial ventricle maxay atrial ventricle waa maxay waxa weeyaan cilad ku timaada hab garaacaadka wadnaha taasoo u keenaysa in qaybtan tusaale halkan marka uu ka dhasho danab muxuu maraya labadan wadu maraya soma qaybtan u gaadhaya marka marka frontalka waxa dhacda in ay halkan ku meelaysato hadoo kale noqoto inay marka ay kow laba saddex marka ay dhaafto marka ay gaadho efiga efinulini gaadho haddana saasi leeg kow laba ta saddex marka laba ku guuldaraysana waa 3-1 waxaa la yidhaahdo efi brokoga hadad maratay xaqinadaas waan kasoo sheekeeyey ay tahay saddexdii jeer baa mid baa tirsamado marka dhibaatadaas ku timaada dhanka atriumka ayaa la yidhahdaa maxay atrium frontalka dhanka ECG-gana haddii halkan aan si toos ah iyado waaweyn idin ka soo waxin maxaa lagu garanayaa waxaa lagu garanayaa waxa weeyaan marka ay midi tagto alchemist waxa ay garmaysa horta waa laba boqol iyo konton ilaa saddex boqol qabto way noqota laakiin atrial fibrillation waxa weeyaan dirsanka mid dirsamay waxa fayl garoobaya oo la waaya bigdi laftiibidi bigdi saasoo noqonaysa ma garanaysa ayaa fayl garoobaysa inay dhacdo oo dibaaru u meeraysanaya un intan wax lagu dirsanay markaas wad halkana ku sabaran ku sabaran taas waa taas dhanka kale atrial fibrillationka hadday un karno atrial fibrillation kuna taba miya marka atrial fibrillation sida aragga ka muuqata fibrillationka la yidhaahdo waxa weeyaan halkii ay markasta oo la diro danabkadan dhalinaya inay muruqyada wadnuhu ururaan ay kontrol sameeyaan marka ma dhacayso waxaa jirta cilad aaggan oo dhan ay maaragtay soo wada daynayso maxay waxaa dhalinaya danabeed maxaa adrian tolopa danab ka samaysmayso xagano kale xagano kale marka halkii inta ay tan ka dhalato uu sii deyn maaratay imanaya efiga efiga gudbinayay sida marka atri kuitay ururto kabacda fitrak ururaya marka dambe u dhiiga saaray marka dhacmayso qaybtana maxay noqonaysa sidii wax jaasayso kale may noqonaysa maba ururaysa saasay noqonaysa saas uga gidiidaysaa waxaana la doonaya maxay inay hay urur samayso dhiig ku taro fatrikularka fatrikularska laga saaro kabacdana ay kala baxdo saasay ku socota tan markaa u dhacayso saas daraaddeed gariir uga noqonaysaa definta fibrillation soma marka waa atriumto gariir ku dhacay
marka sida kan iyada ka muuqata waxa maarata meesha ka maqan waxaa la yidhaahdo maarata b wave key oo b wave key muxuu tusay wuxuuna tusaya maxay ururka ama shaqada mar walba aad keento oo sidii wax mar walba sidoo kale baa samaysaya. Marka taasina waa taas oo u ahayd waa fibrillation ka wey tan la yidhaahdo aan u imaadno tan halkanka soo taraafisan waxaa la yidhahdaa atrial ventricular nodal reentry nodal waa kee AV nodal soo maso AV waa kan habeeya nodal kan ayay maxaa ku dhacaya reentry baa imaanaysa waa reentry marka tii la diray ee ahayd halkan ay dhaafto ay bardal hiska adas jiino socoto ayaa bartan ku meeraysanaysa saalasan kan waa efi norki tan ay ku noqon qolasa halkan ay ku wareegaysa efi norka ayay ku ka baxaysa hadana ugeysa ka baxaysa hadana geysa ka baxaysa hadana geysa marka taasaa la dhaahdaa atrial ventricular Normal, rinte, ela. Marka taasina waa taas saan kale kama ku soo wareegi ma martay isi ciga or intero taas ka tii marka arid waxa taasina ay halka ku dhaafno marka intero waxa isku yaqaana maxay waa sabra ventricular ay ka dhigi ma ku jirnaay aan u imaano tan la yidhaahdo marka tan maxay ku imaanaysa tan la yidhaahdo waxaa la yidhahdaa maxay Wolf Parkinson White Syndrome ayaa ku soo gaabiyay noocaan muxuu yahay noocaan waxa weeye arrimaha la yidhaahdaa dhibaatadu tan hadeeba ka imaanaysay barta ku soo aruuraysay tan waxay ka imaanaysaa dhamaag oo halkan waxay ahayd in marka halka gaadho dareen maartay taasi uu intanu ka shaqaysiiyo keliya marka waxaa dhacaysa xiriirka dhexeeya labadaas oo qoladaasa waxaa kusii xirmaya oo inta badan waa maxay waa lagu dhashaa xanuunka waa congenital weya marka waxa dhacaysa habkii marka tanafkaasi dhasho wadneed uu ka shaqaysiiyo ventricular ku istaagiy ku kala dhisugiy waay tan imaanta qeybta danasan lahayd ayaa dhacay waxa dhacaya maxay xiriir kale tan intaan iman baa tu kale danabkiibaa soo wareegiya oo wuxuu dhalinayaa ka shaqaysan atriumka taasaa keenaysa maxay khalkhal maxay garaaci wadnaha keenaya khalkhal garaaci wadadu keenaya marka waxa uu muujiya waxa la yidhaahdo dalta wave patches dalta wave waxa weeyaan marka sanu yahay pv oo halkii waqti ka qaadan lahayd ay dabeetan ku u arrest maati la gel yahay sida ay noqon lahayd inta roo meesha ka baxaysa maxaa dhacaya wadada dalkaasi halkaasi marka ka galoomaysa oo waqtigii maata dee ay qaadanaysay ma jirtee tu kale ayaa markiiba bilowmaysa saasaa marka loo dhudo marka intana wadaa marka laabta sagaysanta ayaa dalta markiiba waxay keenaysaa maxay ciladaas iyada ah sababtaasa dee aragtinida iyadana ay lagu daray waa dhibaatada iyadana jirta haddaba hadda intaan kusoo dhaafno taasna aan u imaano marka qaybta ventricularska ventricularska cilada arrhythmia ventricular marka laba in badan kasoo qaadanayna waxa la fitek iyo fifig weeyaan waa ventricular tachycardia iyo ventricular fibrillation ventricular tachycardia iyadu maxay tahay marka iyadu waxa weeyaan qaybtana waxa ay dhalinaysaa kuwan maatakan ku jira ayaa waxay dhalinayaan xaddi badan oo tana tanaa hadday wadnuhu ka dhashay karaac isku dhasho
marka tachycardia waxay noqonaysaa marka waxay u sawirantaysa inaad ka arkaysaan wefiskaas oo kale samaynaysa maaragtay oo waxay samaysaa ECA maaragtay aan lahayn qaabkii lagu yaqaano qaab maaragtay mar ar arto ma muuqda p wave ma muuqato wax maaragtay arkaya ma jirto marka noocaas oo kale samaynaysa marka ayay uga muuqataa easy cheek marka marka dayfan waa dayfan ku suqo rabita adigu waa intii ugu dhow yahay xeelaha maartay per minute inta aanay ku qaadato ay ku dhaliso marka walow kuu kala haliis yihiin marka ay ka tan yar marka dalka shaki aad ee fibrilation laakiin qoladan kuwa maartay ayaa sii halaysaysan oo qofka dili kara fiitaka tiro ku dhacdo sababtu waa maxay tan waxaa loogu talagalay maarata inay dee saarto dhiig intay waqti qaadato dhiig fiican oo laakiin markan saasay noqonaysa marka bumbumbumde dhiiggii loogu talagalay inuu baxo hadday saari lahay dhiig badan ma saarayo marka qofka syncopian maarata u yeelanaya miyaritorsoma tanaas maarata lafteeda u yeelan kasii dara oo fifth one maxay waa fibrilation ventricular fibrilation weyo fibrilationka soo gaabanay taakina waa taakikardia marka fibrilationka iyadu maxay tahay marka tan waxa ugu sii daarata waxa weeyaan halkan halkii ay ka aruri lahayd maba aruraysaba biinkii maba la saari karo waxay dee marka uu danab dhasho danabkaas inuu sii danabeeyo murugyada wadnaha murugyada wadnaha ay ururaan soo mar kabacdi dhiiggii la saaro oo aortaha laga saaro kabacdi sadex qaybi ka jirkuka dhanka kalena la saaro oo sambabka gaaro co two bc loo saaro carbon lad oxide dhici maysa labada midna dhici maayaane qaybtanba way iska jaasaysaa un saad noqonaysa gariib gariib noocaas dhaaan fibrilation wa ventricular fibrilation marka oo halis ECG-gana dib waxay muujinaysaa un chantuskaas aan nooca u qaarta jirin tani soo saabanay tani markale ku duwan tahay oo mar way dhegaan kartaa mar way sana yar tahay mar way san kale noqonaysaa waxyaabaha noocaas ka ku aragto isi jiga waxa weeyaan waa fibrilationki weeyaan ama waa fi fibrilation ventricular fibrilation marka waxyaabahaas maaragtay arrhythmiyada fara badan ee ku dhacaysa wadnaha ee khalkhalka gelinaysa garaaca saxda ee wadnaha ama rhythmka ayaa la dhahdaa arrhythmias ama arrhythmia weyo arrhythmias waa markii kale marka waa taas ay markaa kusoo koobno dawooyinka hadaba lagu daweeyo arrhythmiyada la dhahdo waa kuwaan usoconno marka anti arrhythmias marka hadda dhanka dawooyinka kusii darna dawooyinkaasoo lagu daweynaya maxay waa anti arrhythmic drugs ama dawooyinka lidka kuwa khalkhalka ku dhaca rhythm arrhythmiyada marka kuwaasay gelina ay sab shaqeeya marka waxaa loo qeybiyaa kuwa shan qaybood ama qaybtan waxaa loo yaqaana waa qaybta shanaad bay noqonaysaa ama qolada mar aan classified bay dhahdaa marka waa intan ku wixii aan ku jirin baa la dhahaa marka isku group ma kuwaas laftood oo isku xumooda qabtaan laakiin waxaa shanaad looga dhigin waxa weeyaan he waa kuwan kama tirsana marka aan ku bilownay ka koowaad kaasa koowaad waxaa dhahaa sodium canal blockerska marka sodiumta in kasoo sheekeynani canalska in kasoo sheekeynani ayay furaysay ayay xidhaysa ay kuwan xidhaya marka waa blockers wey sodium canal blockerska marka iyaga laftooda waxay usii kala qaybsamayaan saddex qaybood saddexdaas maxay kaleeyihin waa class 1A, class 1B iyo class 1C. Iyaguna sidee markaa oo chantuskan uga muuqanayaan cardiac action potentialka cardiac contractile muscles ama muruqyada kuwa aruura wadnaha sidee uga muuqanayaan chantuskooda marka waa tan kuwaa tan hadaad arkayso taas waxa ay la xidhiidhaa kuwaas waa tan kuwaad kuwaasaas leh marka
هذين كسو شيكيني سيدي أنا كسو شيكيني ما هي قيبتن وها هي فيس أو وها كان سوم مرك هذي أي كالشيوم ما هي ذي سوريا بطلع حرو مرك إذا كيني سيدي سوريا بطي ما تدي بلور سيش كلاي هذي اللي حرو محو كينية محو كينية إن هوس لوردو مرك كوات ما هي تي ما هي ذي إنفلاك سكي سوريا بطي سو جليس تاس ما هي سي كينيسة سؤال غير كم يصير دارك أنت على لا لا تاس وح أكيني سائن الكل بيسو action potential محد أي كردين يصير duration أو أه طيب تاس أنت تاس وأنت أو مرق أو دع أي ويا محد مرق مرق قدير action أو دع أي ما في مرق مرق وضنها أو دع أي وديك ما كلا قاعد وي مرق تاسي كردين يصير مرق مرق قارم حياة intan weeyaan marka hore ay ahayd marka aritmiyada marka ay timaado maxaa la sameynayaa tan la sameynayaa marka tan ku dhinaysa waxaana hoos loo dhigayaa qaybtan mar intan dambe waxay ku dhinaysa maxay repolarization ki ayay kordhin ku sameynaysa marka sidoo kale waxay ku dhinaysa maxay effective waxa loo yaqaan effective refractory period أه انتاز effective refractory period سواء كانت هذه كورديس أي كوردينية مركب محكم إذا قوة وحكم إذا كوين الدين ده وذا لا يراه له ثلا يراه بروكاينا ميت إيوه إيه ديسوبيراميت سد حاسبة وا إسكو جروب إيه جروب كان كلا إيه بي وان مارتي كلاس بي كلاس وان بي يبغى سوى شقين يا مرت يبغى روح أوش شقين يا ولو أي كير تاي حد جاي هو سود جاي يا سوريا مارتي إنفلاكس أنا سوريا متي سود جاي سي واتاز أنا مرت أي هذا حيرين ما تصل وأركتان تاز يا كاسس ولا وين كاس مارت ميدب كاسلي أي أكلاس وان بيج مرت أي سو مارت كان وكيرية وأختي أو حد ساق بعض المرات في مكان يصور حريتان كذا وكوه السيا سدوا كله سووا في هذا بك جد وين وسووا تاني هكذا كاس كون كاسون كوس هكذا كده يرين يين ومحي هذا أكشن بوتنشال ديوريشن ك كانوا ساق هوا أكشن ديوريشن ك أيو ساق هوا يا وحنا كمدا محي ليدك أنت كمدا يا مثلا تاين وما قاعد يقول فتوح حلو عليك سدا detoxing كده أيلو أديكسن كلا إيو بوس إم أي فوكس ولا أديكسلا مركا بوتاس أوكي كلاس ون سي ولا يلا ده دين كدرنا أو أكوي وحنو مدوبين إن مركا هوي يعني كوني كنا نكدرنا وحريت إنت مويتاس يدوم حسنا يعني سامر iyadu banka depolarization ka waxa kuma beddelay repolarization ka waxa kuma beddelayso laakiin waxa aad uga beddelaysa marka waa xubeyaan waa calcium kana blockers xoog weyn xoogaysan oo waa arkay sanilanta inta ka soo durugta xareejintii marka hore u marayay muujinaysa calcium filtanka iyo marka waa toogu maartay xoog weyn bay noqonaysaa qanka marka laga eego sidoo kale waxa ay dheereysiinaysaa in action potential duration ka laakiin waxa ay koobaysaa waxay effective refractory period marka kuwaasina waa taas oo kuwan badan aad looma adeegso self-fictable badan awood aan ku unimaadno hay class tuga kuwa la idhaahda hadaba aad unimaadno waa beta blockers beta blockers kusku maxaa qabanaysa kuwan hadday ka hawlgelaya maata dhanka ay muruqyada wadnaha kuwan waxa weeyaan kuwi sameynayiba nodal cells-ki ama F S N R K S N R K E F N R K هو سبب يعني شغله ديس. عمرك أودي كان في حالة جنت أنت مارتيس كي بدرس مارك الله سيو بيتا بلوكر سامو بروبرنا هلا قطع أنا اسمه لور مارك سوبر بنتر بلر تاكل دي ده يقال استعماله. أوكي كالشيوم كان البلوكر ريسك هذا نيجرا أولي ما نقول كور هل هي البوتاسيوم كان البلوكر ريسك ويا يدك ما راح يحل سامحه والبوتاسيوم كان ريسك مارك البوتاسيوم هاي كون مارك سوكر هيستوريوم تونك بوتاسيوم تي بحسي مارك البوتاسيوم تكون حنا حتى كده أو يلا سيب حقوق بدرس
waxaad uga bedelaysaa halkan maxaa dhacay marka rebolarisationku ahaa dee wuxuu ahaa potassium baa ka baxaysa unuga sooma dee unuga san iraahna xaweyaan kanalkii potassium faadan ku samayna waalka inay xarun ku sharaxnay marka potassium intaa baxaysa bixitaanka potassium ka baxaysa xidhaysa marka maxay samaynayaan waxa ay kordhinaysaa waxa loo yaqaano effective refractory period ka sidoo kale waxa ay kordhinaysaa maxay di repolarization ka marka marka waxaa kamid amiodarone iyo sotalol labadaas bandowimi ka soo qaadanayna amiodarone inta waxa weeyaan antiagonist kala nooca fara badan baa loo adeegsan karaa laakiin waxaa badan side effectigeeda iyagoo fara badan marka taasina waa taas cilado badan bay keentaa ay kamid tahay hypothyroidism keeni kartaa waxay keeni kartaa in qofku isugu syndrome waxay ahday blug midabkaasoo kale noo yeesho markaas waa kuwaas waxaa ooy badan waxay keeni kartaa iyadina saasi gala casho kodhan baa dhaysan buku dheeraa sii dharaanay ay markaas soo koobno soo talooshuna maaragtay iyada waxaa loo adeegsanayaa maxay waxa weeyaan kuwa loo yaqaano aritmiyooyinka halista aba iyaga loo adeegsada markaas waa taas okay dhanka calcium canal blockers-ka haddayn u nimaadno calcium canal blockers-kaas maxaa kamida marka oo marka waxa weeye khatarka arrhythmias kuwaas baa loo adeegsanayaa oo kuwaas labada aad u daran marka loo eego arrhythmiaska atriumka marka loo eego ventriculariska kaalis kuwaas ku leysan marka calcium canal ku socona ee calcium canal blockers-ka iyagu maxaa kamid loo feero familial diltestin iyaduna soo shaqeynaysa waa sidii waxay uga shaqeynaysa kuwa u shaqeynayaan oo kale waxa weeyaan calciumtii iyadu soo gelaysay ayay tan xidhaysa waxaanay kusoo sheekeynay iyaduna calcium baa maxay unugii calciumid baa soo gelayay lahaa calciumta soo gelaysay unuga waxaa la isku dhinaysa maxay depolarization ayay ku dhinaysay taasa marka maxay tahay xidha maxaa dhacaya watan ayaday dhigtani waa taas xagga sabaq la-aanaysa maxay ka dhiganta way kordhisay waxaan ujeeda hoos bay u dhigtay marka oo waqtigeedi hoos u dhigaysa maxay hoos u dhigaysa dee waxay dhigaysa shaqada SNR-ta soo saarayay maaragtay danabkaas dhalinaya in wadnuhuna shaqeeyo ayay hoos u dhigayaan marka waa taas UF inorkala iyagaa supraventricular tachycardia supraventricular tachycardia marka taasna waa taas haddii dhakan u nimaadno adenosine magnesium iyo digoxin adenosine waxay ka howlgashaa receptoriska adenosine one receptoriska kuwa loo yaqaano taas iyaduna waa taas tan lama yaqaano se u shaqeyso magnesiumka laakiin iyaduna waxay fududeysaa un howlahan maaragtay qaybaha meelaha ay ka howlgalaan potassiumta iyo calciumta iyo ayay fududeynaysaa marka waana loo adeegsadaa marka antiarrhythmiaska laakiin tan se u shaqeynaysa marka digoxinta waxay shaqeynaysaa waxaa jira unuga marka uu san yahay potassiumta iyo calcium sodiumta iyada marwalba waa la saaraya potassiumta waa soo gelaysa marka maxaaday sodium potassium ATPase ay xidhaa marka maxaa dhacaya kanad kala jiro ay isku dhaafaan maxay waxaa isku dhaafa calciumta iyo sodiumta maxaaday ayaa isku dhaafaya marka maxay keenaysaa in ay hee maadaama kanaana sodiumta ka bixi karin dee kanaa ka baxaysa maxay markaas u bedelaysaa calcium calciumta hadday gudaha soo gasho unuga calciumta maxay samaysaa de waxay samaynaysaa ururka muruqyada ka qayb qaadata oo ay kordhinaysaa marka inay muruqyo ururka muruqyadu dhaca marka waxaa qofka dad badanaa loo qoraa dadka haya xanuunka la yidhahdo chronic heart failure-ka oo kale ama wadna talax gabka weeye soomaali marku wadnu talax gaba ee uu maaragtay gaar ahaan systolica uu hayo heart failure-ku uu hayo oo ah inaan wadnuhu gani karin dhiig maadaama cilado kale maaratay hayaan waan ogani karin taasaa la siyaasi muruqyada ay uga shaqeysiso marka taasina waa taas sidoo kale aritmiyoyinkana qaba loo qora walow ay sarifatigdinaad fara badan tahay marka halkaasay kusoo koobina casharkan waxaa rajeynayaa inaad aad
maxaad uga faa'iidaysatay 10 kan sagaca beryahaas 10 ma soo duubin halkaas nooga sii wadi doonaa 10 ku saabsanaa dhanka barashada dawooyinka ama farmakolojiga haddaad intarana daawatay waad mahadsan tahay loof iyo like ba saar kulli waxaaga youtube ka like kunbaa saari karyaaya ilaana socod insha allah sala 10 kale dadkii ku cusubtay ula socoto wasalaamu calaykum.